xamaanta hoolka jaamacadda Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo xilka lagu kala wareejinayay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland iyo wasiirka cusub ee dhawaan soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland. Munaasabaddaas ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin aad u tiro badan, dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay dalka iyo dadka. Sidoo kale waxay ducada iyo sabootiin isugu dareen wasiirkii hore wasaaraddaas iyagoo hadallo soo dhaweynaya iyo hambalyaana u soo diray wasiirka cusub ee wasaaradda dhawaan loo soo magacaabay. Dhammaantood sheegeen inuu yahay nin aqoon u leh tacliinta dalka, isla markaana munaasib ku ah. Wasaaraddu wax badan bay soo qabatay. Waxay soo bilaabantay iyadoo dalkuba dee iska siir u yahay oona waxba jirin bay soo bilaabantay. Heerka maanta ay maraysay soo gaadhay. Wasaaradda waxbarashadu waxay u xilsaarantahay runtii ay qarankan ugu xilsaarantahay inay soo saarto muwaadiniin aaminsan jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa kale oo xilsaaran tahay inay soo saarto muwaadiniin leh aqoon ku habboon iyo xirfad ay markaa qarankan kaga shaqayn karayaan. Waxay u xilsaaran tahay markaa inay soo saarto muwaadiniin wadaniyiin ah oo aaminsan markaa wadaniyadda. Waxay u xilsaaran tahay inay soo saarto markaa muwaadiniin aan lahayn markaa mixnad iyo cuqdad iyo xumaan iyo mushkilad. Intaa markaa wasaaraddu way ka shaqaysaa. Madal wasiir hadda warbixin yarkaas iyo wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa runtii xafladdan waxay iskale sagootay wasiirkii hore oo runtii isaga ayaa laga sheekeynaya waxqabadkiisii intuu muddadu meesha joogay iyo oo runtii uu wax ballaaran wasaaradda ka qabtay. Waayo waynu ognahay wasaaraddu waa wasaarad ballaaran oo wasaarad muhiimad weyn qaranka u leh. Wasiir Axmed, runtii dee dalka xoogaal baad u tahay. Laba midun baan anigu kugula talinayaa, kuguna dardaaray iyadoo dardaaran ku badan yahay xilligan oo kale. Markay mas-uuliyiin isbedesho, qofka fikir buu haystaa ah, laakiin waxa fikirka ka horreysa horta inaad daraysto wixii wanaagsanaa ee socday, dabeednaad sii dhiiri geliso. U hambalyeeyo Wasiir Axmed oo ah nin akademika professionala muddo badan soo shaqeeyay, anaa ku faraxsanahay inuu xilka wasaaradda waxbarashada loo magacaabo. Bahda wasaaradda waxbarashaduna way nasiib badan tahay. Waayo Axmed muddaanu soo wada shaqaynay waxaanan markhaati ka ahay inuu yahay qof shaqeeya, politician buu noqon doonaa, laakiin waxaan ogahay inuu qof professional yahay oo shaqada ku fiican. Waa nin aqoon leh oo akademiga oo si wanaagsan muddada uu joogay sida la qiray uga soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada. Waxaana rajaynayaa inaanu halkaa ka tegine uu ahaado garabka wasiirka cusub. Waxaa jira moomino ardayda laga ururiyo sanadkii dhaweeyto, waxaa la soo ururiyey 210 moobil, 210ka moobil gacanta lagu hayaa, dibna ardayd uguma noqonayaan. Waxaan ka rajaynayaa koley Cismaan siirkii hore ayaa aada ula socday sidii laga yeeli lahaana, koley waxaan filayaa taladeeda siirka cusubina waa ogaan doonaa wasiirkii hore Cismaanna waynu ka rabnaa koley isagan taa u dhaafaya faahfaahinteeda. Wasiirka cusub u sheegayaa inuu waqti fiican ku soo beegmay oo muddo imika bil laga joogo dib u eegis lagu sameeyey qorshaha waxbarashada ee 5 sano oo dib loo eegay waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha aan qabsoomin iyo waxyaabaha priority-ga noqonaya sanadka soo socda. Warbixintaasi ay hadda diyaar noqonayso, sidaa awgeed uu nasiib u leeyahay inuu la jaanqaado oo uu si fiican ula qabsado halkay waxmarayaan. Runtii waan uga marakacaynaa wasiirkii hore wuxuu qabtay inuu dadaal badan iyo karti badan iyo muruq badan ba u geliyey waxbarashada. Wasiirka cusubna insha allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa intii wasiir Cismaan qabtay iyo in ka badanba inuu gelin doono waxbarashada. Yaa afka guddoomiyeyaasha waxbarashada gobollada, waxaan u sii ducaynaynaa, waxaan leeyahay wasiir wax badan baad qabatay, wanaag badan baad muddadii aad joogtay aad qabatay. Maantana waxaan ku leenahay wixii aad qabatay iyo taariikhdii aad qabatayna way muuqdaan. ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka wixii aad qabatay uu kugu daro maskaxdiisa iyo fikraddiisa iyo wixiisa isagaa wataa. Anuu ka odhan maayo isaga wuxuu samayn jiray wuxuu samee aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda iyo wax walba aad leedahay. Waxaan se rajaynayaa oon ku rajaynayaa oon kula jeclahay inaad hawshaa ka horeysa ku guulaysato, in aad
aan ku yeelato raad wax ka qabashada waxbarashadeena oo sida imika ay tahay aad ka sii kordhiso oo hagaajiso iyaga kula dardaarmaya. What is the main barriers that prevent these children to attend school? Markaynu intaa helo then waxaynu samayn doonaa priority waayo mar hore waa tii la yidhi xoog la helyaaba tala la hel baa la yidhi xoog la helyaaba soomaalidii miyigu sida u taqaanay statisticskii imika laygu sheegayay waxay yidhaaheen war la-aan baa col hoday dayo waa wixii markaa arkayeene marka war haddaanad hayn xaashe nimaan ogeyni duu ka ridaa adduunyada kalena dee mahmahayo noocaas baa la sameeyo if you cannot measure you cannot manage it wax aanad cabiri karin oo tiradiisa aqoon maba maamuli kartid marka inagoo halkaa ka duulayna ayaynu saari doonaa haddaba inagoo ka duulayna xuquuqda caruurteenna ee ay inagu waajibiyeen diinteenna dastuurkeenna xeerarka waxbarashada iyo heshiisyada caalamiga ah ee dastuurka somalilan ku qoran somalilan inay ixtiraamayso waxaynu sugaya waxbarasho caruurteenna ku hagaysa barbaarin toolmoon oo ay noqdaan dad dee toosan aqoon sare leh toosin iyo edbin leh aan ku dhisnayn jujuub iyo ilmahoon iyo laakiin caqli ku dhisan. Gabagabadii waxaa halkaa kula kala wareegay xilka wasaaraddaas labada wasiir ee ah wasiirkii hore wasaaraddaas iyo wasiirka cusub ee dhowaan la soo magacaabay Naxiime Cabdi Axmed, Horyaal TV, Hargeysa.